وسير كارمة هدبت دل كلبنان ايا قولها قود اي قرمة ذا مذوبي او شاقاي ان دمان قبل كبريغا دحي او خطر او جترع علاد ما داما او وليسي سعودة دقال كود دحي ازرائيل يكوح ذا حزب الله اي كدقال انتاكو ذا اللبنان عبد الله حبيب ايا شاقاي ان لو باهن يهي فرقلين دق دقاه وعالمي اه لانك كلا وسارة دفاع ازرائيل ايا شاقتاي ان اي سن جوجين دونين برتل ماميتك كوح ذا حزب الله ay Iran taagarto xulafada ay ka midka yihiin Mareykanka Ingiriiska iyo midowga Yurub ayaa ku baaqay xabad joojin ku meel gaar ah oo ka dhacday Lubnaan kadib markii uu sii xogaystay dagaalka u dhaxeeya Israa'iil iyo Hezbollah 12 dal ayaa ku baaqay koob iyo 20 maalmood oo la joojiyo dagaalka si loo gaaro heshiis isla markaana ay xabad joojin ka dhaqan qasho Gaza wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa khabiistii shaacisay in 40 qof la dilay halka 80 kalena la dhaawacay kadib weerar Israa'iil ka fulisay koonfurta waddanka Lubnaan 24 saac ee ugu dambeeyay in ka badan 200 oo bartilmaameed oo Hezbollah ay leedahay ayaa lagu soo warramayaa in la duqeyay waxana saaka halkaas sidoo kale ka dhacay duqeymo baahsan Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom mahmil wax ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optic kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوب تاد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121